maalinba maalinta ka dambaysay soo taraya Somaliland kiisaska cudurka coronavirus ee laga helayo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa 24 saacadood ee u dambaysay baaritaanka ay sameysay waxay ku sheegtay in 18 qof laga helay xanuunka COVID-19 14 qof oo Somaliland ah iyo waliba 4 qof oo ajnabi ah bukaanadani ayaa la sheegay in 13 qof ay rag yihiin halka 5 qofna ay dumar yihiin hadaba waa kan madaxa xidhiidhka dadweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Hussein Maxamed Yuusuf oo bulshada la wadaagay warbixin maalmeedka xanuunka COVID-19 maanta waa ay bisha tahay 23 bishii lixaad 2020 waxa aan doonayaa in aan ummadda reer Soomaaliland la wadaago sidii caadadu ahayd 24 saacadood ee u dambeeyay xaaladda cudurkan COVID-19 iyo guud ahaanba cudurkaasi maanta halka uu marayo waddanka gudihiisa. Ugu horreyn haddii aan ka hadlo tirada laga qaaday shaybaarka ee la tasgareeyey waa 19 qof. 19 qof 18 ka mid ah ayaa laga helay cudurkii. Intii ay arrintani jirtay tirada guud ee testka laga qaaday ee baaritaanka loo sameeyey waa 3,900. Tirada guud ee intii ay cudurkani jiray laga helay cudurkuna waxa weeye 600 iyo 80 qof. Haddaba haddii aan dib ugu noqdo 18 qof ee laga helay waxayna kala yihiin 14 dadka reer Soomaalilana iyo 4 ajnabiya. Waxay kala joogaan dadkaasi Hargeysa oo 14 joogto iyo Berbera oo ay 4 joogto. Da'aha ay kala yihiin dadkanna waxa weeye 20-29 waa 7 qof, 39-30 waa 5 qof, 49-40 waa 2, 59-40 waa 1, 69-60 waa 1, 79-70 waa 1 qof, 110 iyo 119 qof baa da'diisu ay tahay. Dhammaan dadkaasi waa intii laga helay 24 saacadood u dambeeyay da'oodii. Tirada guud ee ka baxday meeshan karantiinka ee dadka lagu daweeyo waa 174. Dhimasho ilaah mahadiyaha ka gaadhay ma jirin 24 saacadood u dambeeyay. Tirada guud ee dhimashaduna waa 28. Karantiinka waxa ku noogu jira waa 11 qof. Meeraha goobaha laga soo galo waddanka dhow iyo cadda oo kale waxaa ka soo galay 1,790. Telefoonkan 9,800,910 ayaa soo garaacday 24 saacadood u dambeysay. Xaaladii guud ee cudurku maanta waa taa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV, magaalada Hargeysa.